واتهاي خيارتا هودا naga dhageysanaysaa halka aad kala socoteen qadaradaasi adeega bulshada waa idaacada markabley ee degmada Baardheere hilkeeda FM 90.7 MHz saacada ayaa imika waxay dul taagan tahay 7 iyo qadar 30 daqiiqadood GSM Convention Day wuxuu idin soo kordhiyay adeegyo casri ah oo idin ogolaanaya in mobiladiina waatahay akhyaarta hawada naga dhageysanaysaa halka aad kala socoteen qadaradaasi adeega bulshada waa idaacada markabley ee degmada Baardheere hilkeeda FM 90.7 MHz saacada ayaa imika waxay dul taagan tahay 7 iyo qadar 30 daqiiqadood ah alaba hadahayo kale waxaad nooga barateen inaanu halkan idinkaga soo deeyno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray waxa caawa diyaar u ah Nuurta Cismaan Ibrahim la socod wanaagsan وعنه وناسنا غيرتها هودا نقلح جيرتاي وهبينما قميص سيدي لو عتك بيش فبراير سنة لذوق سيدي كسو دوادا ورركا في نمد إنها سيدي عند مركب لي وحاكم ده كلهم بلارن ويشين قيبها كلا قد سنة برشوين تعبد واقية وحقرت كالله واري سنة سعر برك باني كجرا هالكاسي halkan waa idaacada markabley degmada Baardheere idaacada runtii in muddaaba waan ku haminaynay in la dhiso rag dhalinyaro oo deegaanka u dhashay ayaa si kaashaday inay ka furaan halkan maadaama gobolkan Gedo uu ka mid ah gobolada ugu daran ee dhibaatooyinka hadii jeer ka dhacaan sida caafimaad darrada colaadaha sokeeye in wax soo saarka deegaanka ama beeraha oo aad u liita si looga qayb qaato arrimahaasi iyo wacyigelinta ama barnaamijkan public awareness ka inaan ka qayb qaadano dadweynuhu runtii aad bay ugu maqsuudeen idaacaddan ilaa hadda waxay u howlgashaa sidii idaacadaha loogu talagalay oo FM ay u howlgashaa waxaan laga dhistaa ilaa 20 kilomitir oo isku wareega magaalada Baardheere runtii waxay qayb libaax ka qaadanaysaa haddii aad barnaamijyada nabadeynta dib u heshiisiinta maadaama gobolkan Gedo uu yahay gobol aad u liita oo colaado soo noqnoqday aad ugu badan yihiin in laga wacyigeliyo bulshada gobolkan sidii colaadahaas aysan uga talaabsan lahayn dhinaca nabadeynta inaan xoojino dhinaca barnaamijyada wacyigelinta ee caafimaadka waxbarashada arrimaha bulshada qaybaha kala gedisan inaan xoojino way muhiimadana annagu hadii jeer taageero ka helayno dadka iyaga deegaanka Baardheere warbixintan waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baa inoogu soo diray wariyayda Muxdiin Xusni ayaa soo banayay deegaanka dowladda deegaano kale ay ka araminayeen ka gadaal markii kooxda wacdan midowga maxaakiimta islaamiga deegaanadaasi ay soo buuxdaafiyeen magacaygu waa Faadumo oo karxa jacayl waxaana ka tirsanaa shaqaalaha idaacada markabley idaacadan oo hadda u shaqeyso sida idaacadaha localka aad iyo aad ayaa dadku farax gelinay bulshadana aad ayay u xiiseynaysaa insha Allah waxaan ku rajaynahay inaan baahidooda aan dabooli karno wax alla wixii loo qaban karo ama ay u baahan yihiin inaan u qabanno insha Allah taala saas ayaan ku rajo dheernahay waxaan halkan ku qabtaa garaash baa iga furan alxan ah iyo mechanic ee qayb leeyahay baatalmeeriga hadda naga istaagtay waxaan meesha dhigay 1992 saakada aan fadhino ilaa ay shalaba lama kicin waayo shaqada magaalada waa yartahay haday timaadana motorada yaryarka ayaa shaqeeya kulligan waxaan ku xiranahay hadba shaqo say u timaado saakana wax shaqo aan hayno male motorkan baan ku shaqeysanaa isna siisa xarig baa lagu kiciyaa oo qalabka lagu kicin lahaa laga waayay hadda markii la kicinayo xarigaas yaa loo geliyaa xoog baan ku kicinaa ilaa ay 6 qof 7 qof haddana motor aan dhowr bir shaqeyn waayo waxa laga yaabaa inuu kici waayo maalinkaas
قلب أول مكاني هو كحرنا بالوك أنت رمينا أول سلف بقى موتورين بقى كحرنا موتورين كحول باهي الدينيو يلا ببتري ديني ماذا يلا ببتري موتورين كي مقيل قيمة أيجا وإلا أي $5 marka intaas waa ka fududaysan annaga xoogina isticmaalna walaal horta magacaygu waa saddex hadii aan ku sheego waa Cabdiwali Cabdullaahi Cabdille oo ku magac dheer Stufo halkan waxaan furay 1994 muddo hadda laga joogo 13 sano ka hor waxaan ku qabtaa waa maqaaxi canjeerada iyo bariiska iyo hilib ariga iyo ariga ku qalaa awal waxaan beeri jiray dalag ahaan galeyda مورديدا iyo sisinta oo aan shidina laakiin aan la dhoofin jirin wixii waa isbedeleen oo awal aan tabcan jirnay waxa loo bedelay mid sida tubaakada oo kale iyo basasha mid lacag aan ku lacag macnaha mid lacag ahaan ah oo aan cunto ahayn waxyaabihii kale oo aan waxaa tabcataanaya wax kala dibadeeda kaga imaanayo caantooda qaaliga maxaa keenay ayaga waxaa keenay ganacsatadii faraha badnayd oo keeni jirtay dalka ayaa oo awal meeshii ay 80% ay ka ahaayeen ayaa waxay noqdeen 5% marka nin walba wixii uu keeno wuxuu ku dhijinayaa hawada sare awal meeshii loorka soqorta 350 uu ka ahaa 700 baa xamar fadhigiisa laga soo siinayaa times 2 briiska saas oo kale baastada saas oo kale kartoonkeedu wuxuu ahaa 110 wuxuu marayaa times 3 ayaa joojisay oo waxay u joojisay xabadda hadda ka socota daraadeed anigu magaaladan waxaan deganaa 5 bilood dadkii muqdisho ka yimid baan wallahi tii anigu waxaan iska nahay istaqalday ma iska nahay laakiin waxay ku roon tahay magaalada dhexdeeda ka soo adeeganaa mararka qaarkood waxaanu sameynaa inaanu qabanno bakhaarada hoose oo kaydka faraha badan leh ayagoo laftigooda stigay marmar noo qabtaan anaguna dadka daily food ma taqaan service-ka hoosa baanuna marmar u sii qabanaa marka xaaladdu waa caadi ma business-kaas marka weyn waxa ka sii shaqeyn karaya nimanka waaweyn oo bakhaarada waaweyn haysta ayaguna si fiican ba xamar ugu xiran marka xamar wax ka ogaadaan waan u qaraab aadno bay markii waxay dhahaan waa isbedeshaa hawshii أنا حوجا ما ضد كان هو سبحان الله ورأيي أنا ويسبدش مركز عادي ما حالته هو واحد صومالي كردعية قيبتي ذا كقادرين هذا فعلا هذا استقدي ذا حرا لبي تون كمينو لحد الساعة حرا كنت أمر كتكت عبسي أو حاجة ما كتير ما كتير عبسي ما بلا هذا هذا صار وحي يقوم إنه دوب تندي عبسي كتير وقت هذا واحد بروبلم يادك توا كنا إذنك يا وشقة هاي تنبأ وتصارع هذا هذا حقيقة دوب يسان هدي دي بتشيلوا مين الدبتين magaaladu ma laha biyo gelin sababtoo ah maxay ahayd toobigaas un bay ka cabaan si toos ah matoor baa gudaha saaran haamahan uu ku shubaa kadibna haamahan waxaa looga qaybiyaa dameeradan kadibna xaafadaha sidaasaa loogu qaybiyaa marka waxay ka mid tahay meelaha bointiyada ah oo magaalada ku yaala oo ilaa 3 meelood ah laba waxay ku taallaa dhinacaas maxaa la dhahaa magaalada xaggeeda dhinacaana midaana ku taalla iyo mid kale oo horeydaas ku sii taalla marka waxa weeye waa meelaha biyaha laga cabo ee magaalada Baardheer si dadka ay uga badbaadaan xilliyada sidaan oo kale oo dry seasonka waqtiga adag oo jiilaalka weligan u baashali empty yahay in la helo water purification iyo water disinfection chlorine sidaas darteed hadda dhibaatada webiga boqolkiiba boqol aad bay u sarreysaa dhibaatada biyaha webiga waxaana loo baahan yahay xilligan oo kale in la helo biyaha wacyigelin bulshada ah haweenaha loo sheego in ay biyaha ka karkariyaan carruurta la cabahayo in la helo kuwa oo water tankiska oo biyaha ay ku dhacaan in loo helo chlorine disinfection ku samayso si loo helo safety water hadda lagama heli kara agagaarkan biyo oo underground water ah oo biyo hoos laga soo qaado hadda lama heli kara saacadahan aan hadda taaganahay isla mar ahaantii dadkiina biyaha way u baahan yihiin taas marka waxaa loo baahan yahay in la helo wax ah elements oo loo helo biyaha daawooyinka disinfectionka ah ama local ha ahaadeeno ama international ha ahaadeeno daawooyinkaasaa loo baahan yahay